waxaa sii kordhaya tirada qoysaska Soomaaliyeed ee laga qaato caruurtooda waddanka Sweden sida warkaanu kaga soo diray Sweden Ibrahim Maxamed Jumac. ماها wax fudud in caruurtaadii oo subaxii iskuulka ku tagay aysan guriga dib ugu soo noqon magaalada Toroleetan oo aan ku ahay dilkii loo geystay Axmed Yare oo nin unsuriyo uu ku dilay iskuulka Crown ee degmadaasi ayaa hal mar isu beddeshay hoyga qaadashada caruurta Soomaaliyeed qoyskii saddexaad ayaa caruurtoodii ku waayay gacantoodana ka baxay iyadoo loo cuskaday siyaabo kala duwan maalintii shalay ahayd waxaa magaaladaasi ka dhacay mudaharaad aad u ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Sweden sida arkaysaan gadaasheeda waxaa ka muuqda boqolaal Soomaali ah oo iyagu isku soo baxay inay halkan ku muujiyaan sida ay uga xun yihiin caruur Soomaaliyeed oo iyagu ku dhowaa sagaal canug oo lagu qaatay magaalada Toroheetan mudaharaad ballaaran oo laga soo bilaabay bartamaha magaalada ayaa dadkan waxay ku yimaadeen sida arkaysaan goobtan oo ay doonayaan inay shucuurtooda ku muujiyaan dareen dhiila xambaarsan hooyooyin daalan ayaa gudbinayay xanuunka ay leedahay arrintaasi bismillaahi raxmaan raxiim magacayga luul shiraa lay dhahaa aniga annaga dareenkeena maanta lama dareemi karo maanta keliyana ma ahan maalin kasta oo ciyaal nagala qaato waa annaga dareenkeena caadi ma ahan annaga nimankalyada nala siiyey waxaa noo dhaanta hal mar asoo madfac nagu dhaco oo hal maalin aan dhammaano annagii ciyaalkeenna taasaa noo darajo dhaantay inta ciyaalkeenna nagala qaadalay annaga ciyaalkeenna alaab ma ahan dad nool waaye ma ahan dad nool maalin walba in dadka laga qaato annaga waxaan dareemaynaa xoog iyo awood in noola sheeganayo haddii aan xoog iyo awood noola sheeganayn in ciyaalkeenna lama qaateen magacayga waxaa la yidhahdaa Abdali Jaamic Cabdi waxaan halkan dareenkaygu aan maanta u taaganahay runtii arrin murugole oo soomaali ahaan murugo nagu ah haddaanu soomaali nahay iyadoo maanta caruur yaryar oo aan waxba geysan oo reerkooda uu haya si wacan nalaga qaatay soomaalinimaan halkan u taaganahay waxaanu isu dhiska leenahay iyo soomaalida meel kastay joogaan ina dab uu soconayaa maxay ahaytay mudaharaadkaasi wiilkan oo dhan wuu soconayaa waxaanu mudaharaadnayna caruurta yaryar ee lixda ay la qaatay waxaanu doonaynaa in nagala soo qayb galo waxaan isugu dhiska ka baryayaa in loo hoos loo eego dad aan waxba geysan in la qaataa waxaanu nahay hooyooyinka laga caruurta la qaatay iskuulladiiba noo dhigtaan caruurtu isma idhahay ilmahaagu kuusoo nabad noqonaya ilmuhu subax walba waan eegaa markuu sii baxayo markuu yimaadana waan eegaa inuu nabad qabo ilma lala ee waagii baryaba hooyada iyo aabbaha ma istilaan gurigiina dhibaata miyay dhex taallaa talaagadiinu miyay buuxdaa mise way madhan tahay waaye uu yidhahay freehead baanu noho nolol baan ku noolahay isagaa gaalku 12 carab leh ninkii run mooda ee soomaalii halkaa aynu naalo ilmuhu muu saglan manaanu siqiirin sidaan uga samirnaa way adag tahay barnaamijkaasi oo dhammaystiran kala soco sahan qaybihiisa soo socda Ibrahim Maxamuud Jaamac Kalsan TV Trollhättan, Sweden.